hadafka annagu aan u aasaasanay maalinka koowaad weli waa uu taagan yahay hadafkaas waxu ahaa dalka soomaaliya iyo dadka soomaaliyaba inay helaan doorashooyin xur ah oo xalaal ah oo xilligeeda ku dhaca runtii arrimaha noocaase miduw murashaxin looma aasaaso laakiin waxay muujinayeen xanuun iyo dhibaato bulshada soomaaliya uu ku soo kordhiyay nidaamka dalka markaasi ka jiray welina isku sii dhejinayo oo ah doorashada ciddii laga rabay inay qabato xilileyda ah afar sannadleyda ah inay u muuqdeen dadan qaban rabin amba qaluucin rabo taasi waxay noo keentay in marka inaan u aasaasano isla markaasna dadka soomaalida oo aan anaga ku matalaynay ay bixiyaan barees qaali ah amba tadxiyaad amba maxaam k sacrifice amba nafurid ay u sameeyaan dad soomaaliyeed da ayaa waxay u aasan yihiin ay u dhinteen labada arrimood meelmarinta ah in doorashooyin dalka xor iyo xalaala ay ka dhacaan wakhtigeedan ay ku dhacaan waxaan hor istaagnay annagoo bulshada soomaalida kaashanayno in dalka uu aado muddo kororsi sharci daro ah diidmadii muddo kororsigaasi dadka soomaalida waxaa uga maqan dad nool ayaa uga naqmaqan xabaalo ayay ku jiraan ubad soomaaliyeed ayaa ku xasuusanaya aabbayaashoodii inay derbi u ahaayeen diidmada arintaasi midooda murashaxiintan dhibaatooyin fara badan ayaa ka soo gaartay oo daday jecelyihiinay ku waayaan xoriyadoodiio lagu lagu dhaawaco sumcadoodiioo lagu dhaawaco welina waxaan ku taaganaha jidkaas waxaan ku qanacsanna maanta in doorashooyinkii dalka soomaaliya laga qabanayo oo dadaalkii ugu dambeeyey uu ahaa kii ra'iisal wasaaraha lagula wareejiyey in doorasho xor oo xalaal ah oo quman oo la isla aqbalo ay dalka ka dhacdo arrinkaasi laga leexday la qaloociyey jidkii laga leexiyey waa markaan ka duulno doorashooyinkusay ku bilowdeen iyo hadda say ku socdaan dareenkaas asaga ah marka waa dareen loo baahan yahay bulshada soomaalida qof kasta oo ka mida oo garaad leh inuu la qaado midooda murashaxiinta waxaan rabnaa sidaas daraaddeed in aan bulshada soomaalida la wadaagno qaybaheeda kala gedisan iyo bulshada iyo inta dadka dalka soomaaliya dadka soomaaliya taageerta ama adduunka intiisa ka inaan la wadaagnaaan rabnaan waxaan si dhammaystiran ugu qaracsanna sida ay hadda wax ku socdaan waxa ka dhalan kalay kaliya inay tahay burbur bahsan oo dalka soomaaliya ku habsada oo aanan rabin annagoo nool oo wax ka qaban karno inuu dhaco doorasho la boobo waan soo aragnay tanna waxay noqonaysaa nuqul aan soomaaliya hore aanay u arkin weligeed oo boob ah boobkaasina waxa uu keeni karaa sida meelo kaleba uo ka keenay annagana hadda ka hor uu noo keenay in dalku burburo oo dadku ay u gudbaan hanaan aada iyo aada uga fool xun meeshii loo waday labaatankii sanee tagtay ee doorashooyin ka soo bilowday ee shirkii carta ka soo bilowday sidaas daraaddeed midooda murashaxiinta waxu samayn doonaa kulan kulamo joogto ah oo maalmaha soo socdo si joogto ah u dhaco halkaan uga dhaco oo aan ku salaynayno uga ka tashiga samato bixinta bulshada soomaaliya hanaankan boobka ahay burburinta looga samato bixinayo waxaan la kulmi doonaa qaybaha kala gedisan ee bulshada soomaalida hadday noqo lahayee ivil societyga hadday noqo laaen ulimada haday oq dhaqanka ada q dlinyarada ada noq ae warbaainta haddii ay noqo lahayeen ciidamada iyo saraaii iyo garaadda soomaliyeed noo kasto ayyiiin inaan kalah arimaas ayaa rabnaa sidii wa ku socdeen si loo dulaadan karo maahan si ay waku sonaaan maaan kulamadani sdaasbay ku salaysnayeen midoga murashaiinta mwqiki alayt ialintii anadoraag yutaaganyahay cid kasta oo watoosin kartana waaan ugu yeeranaa inay toosintaa ka qayb qaadato nala diido hannaanka wax ku bilowdeen oo qaranka soomaaliya dhibaato u keeni karo sababta aan isku nimud waxa ay tahay inaan samato bixin ka hadalno sababta aan u soconno wax ay tahay inaan annaga iyo bulshada qaybeeda kala gedisan u gudubno hanaan hanaankan garu guraacan ka gedisan sidee buu noqona tashiga aan dhexdeena ka yeelanayn iyo midka bulshada soomaaliya aan la yeelan doono ayuu ka soo bixi doona